cunuga dilay ninka xabada ku dhufta waxa ka amar weyn ninka ku amray dilay ah wuxuu yiri jagboontiyada dadkan maxaa ku haysatiin waaran ma u keenteen mayo yiri may u soo yiri wariya ha ka hadlin arrintaas qadar baa igu dhacday qadar allah igu dhacay wiilkaygii ayaa laygu hordilay asigoon waxba galabsan asigoon cid u dhib u geysan waana la hajuumay gabar xaamila waa layga dilay dhacdo naxdin la ayaa ka dhacday gudaha magaalada muqdisho taasoo ah in wiil yaroo dhalinyaro ah lagu hordilay hooyadiisa waxaana la sheegay in feeraha wiilka xabada looga dhuftay halka wiilka lagu dilay yaase dilay wiilkan maxaa laga rabay marka la dilay waxaan rabaa daawada inaan kuula wadaago muuqaalkan koorsa daawada intaan kula wadaagin haday tahay markooda soo booqto jinaalka Nation TV subscribe dho like star fragan balak sida xogga cusub soo dhaclo socotid mahadsan hooyada dhashay wiilka ayaa sheegtay in wiilkeeda lagu hordilay iyadoo u jeedo waxaana la sheegay in feeraha xabada looga dhuftay wiilka dhalinyarada ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Nuur halkay dhacdadu ka dhacdayna waa degmada Cabdicaziis xaafadda Bishacas wiilkan waxaa dilay qaar ka mid ah booliska Soomaaliya waxaana la sheegay in guriga lagu soo weeraray lana dhahay guriga kakaca wiilku maxaa nagala rabaa markale oo yirina waa inta la figay ayaa feeraha xabada looga dhuftay qaabka loo dilay wiilka waxaa ka hadlaya ehelada uu ka dhashay bal i dhageyso hooyada dhashay wiilka la dilay baa igu dhacday qadar allah igu dhacay wiilkaygii ayaa laygu hordilay asigoon waxba galabsan asigoon cid u dhib u geysan waana la hajuumay gabar xaamila waa layga dilay aniga waa la ifla tuuray asigaa ii qadara beriga in cunugayga laygu horjiido asigoon dembi geysan ilaahay cadaalad ilaahayan ka rabaa ilaahan cadaalad ka sugaa marka koobaad iyo marka labaad ilaahay subxaana wa tacaalaan cadaalad ka sugaa cidna ma dulmin cidna kuma duulin waa nala ku soo duulay waa nala dulmiyey waa nala gardaraystay taliyaha qaybta bartamaha ninka dhahayaa yidhi anaa ka jawaabaayo kalkale wixii ur garbaduub ha loo xiro asigoo garbaduub loo sii wadaa gadaal looga dhufta xabada waa dadka baartan hadii la sameeyo si ay dhiido way arki kartaa in gardaal uga taal xabada cunugeyga oona tafataag samaynin oona dagaal samaynin ilaahan cadaalad ka rabaa ilaahan cadaalad ka sugaa war waa niman isbahaysta ma naqaan ananka waxay leen waraqaf guryan dhacayna walaxaan baxsaynay dhahayeen ani wax ma kala aqaan ilaah baa isoofsaday masaakiinaan ahay qof iska xamaalataan ahay midda labaad madaxda soomaaliya ee maxaan dhaartay dalkan u dhaartay madaxweynuhu ugu hore ra-iisul wasaaruhu ku xigo iyo cid kastoo madaxa maxaan ku leh guddoomiyaha maxkamadda qof kasta oo waddankan quseeya berina wax laga weydii doona cadaaladda berri cadaaladda wax laga weydii doona maalinta iyo qiyaamo oo waxaan ku leeyahay afkaagu laaban yahay gacmahaagu hadlayaan oon cid kuu turjumaysa jirin oon cid kuu hadlaysa jirin ood adigu wax walba ood samaysa isku markaati furayso qofta ilaahay qof dadkaasu ilaahay ka baqaano madaxdu ilaahay ka baqdo cadaalad ha raadiyaano dadka dulman ha fiiriyaano waa dulmanahay gabar xaamila waa layga dilay mid kale waa layga dilay aniga anoo dhahayo cunuga waa iga disheen ee dhaawac ii qaada baawurka turiskiisa inta laygu riixay oo baawurka isku dhiga cunuga ii qaada iriyaa baawurka turiskiisa ku dhufanta la yiri darawalku iguma dhufan been sheegma laakiin waa igu riixiyey ninka kor saarna anya ka soo degtay oo ii kala tuuro qorga liifkiisa igu garaacay ilaahay aan cadaalad ka rabnaa ilaahay aan cadaalad ka rabnaa midda labaad madaxda soomaaliyeed aan cadaalad ka rabnaa xasan sheekh maxamuud mudane xasan sheekh madaxweynaha soomaaliya ummadda la gardaraystay dhibka loo geysta ha ka hadlo ra-iisul wasaaruhu ha ka hadlo nin kastoo madaxa ha ka hadlo xildhibaanyada soomaaliya ha ka hadlaano dhibaataana hayso dhibaatadana haysato ilaahayaan u sheeganna madaxdeennana waa u sheegayna waa hooyada dhashay wiilka la dilay maanta waxayna sheegtay in wiilkeeda uu dilay gacan ka xaq daran waxayna doonaysaa in tiirka la soo hortaago wiilkeeda ninka dilay oo ah nin booliis oo dowladda u shaqeeyo bal ii dhageyso walaashiis oo warbaahinta la hadashay wiilka la dilay maanta annaga shalay waana la dhibaateeyey gurigeena noogula soo duulay gurigeena niman mooryaana oo inay naga xoogaan rabaan aan ugu soo dheelmaday annagoo iska jiijiifno qabaar moog ah annagii ilmaheenna na dardaray ilmihii hal marna sasiyey meel nagala soo galaan fahmi weynay guryaha iyo dirbiyada iyo wuxuu dhan wada ciidan saaran yihiin aanba annaga hurdada kasoo wada kacnay wax nagula haysta iyo wax na haystana waa fahmi weyne waxaa noola soo weeraray etoobiyaan camal markaan waxaa nagula haystaan dhan alaabtii banaanka noola firdhiyay baxa gurigaan ka baxa gurigaanaan idkula haystaa guriga noo banneeya war guriga maxaa ku banaynaa sharcigaa ku banaayeena noo sheega guriga gurigeyna waay annagaa iska leh waxaa ku banaayeena noo sheega sharcigaa nooga banaysaysiin cala kulli xaal waxaa idinka wareysayna male amra nala soo siiyaanaka banaankaan idin bixinayna alaabtiiyo daldaleen annaga lama hadlin daldalaan dhahna alaabtan
alaabtii daldaleen ninka la yiraahdo taliyaha bartamaha maxamed cali shiine oo ugaaska ku magac dheer ah hormuud u ahay nimanka watay iyo taliyaha jagboontiyada guurguuro taliya ku xigeenka degmada cabdicasiis gadaal uu ka imaaday ninka anaga na dilay na baabi'iyey taliyaha bartamaha ugaaska ninka ku magac dheer waa warqadan ay mar dambe oo la isku yimid oo la soo baxay oo la yiri maxaa dadkan ku haysatiin ninka taliyaha bartamaha oo ninka taliyaha maxaa la yiraa qaybta guurguurto boliiska guurguuro ah wuxuu yiri jagboontiyada dadkan maxaa ku haysatiin waa aran ma u keenteen mayuu yiri may u soo yiri wariya ha ka hadlin arrintaas ha ka hadlin arrintaas uu yiri markaasuu yiri warqad waa haya whatsappkayga ku jirta haddee whatsappkaada ku jirto maxay ka dhex qabeen maxaa marar noogu soo diri weysa maxaa digniin dadka u sii weysa warqadii waa taasaa mar dambe whatsappyada noogu direen oo wiilka dhinta kadib calaa kulli xaal taas waxay ku imaatay gadaalay ka imaatay wiilka gabadha xaamilada oo indhaha bartooda ku dhuftay ninka boliiska oo wiilka dili doono gabadhii haddou ku dhuftay ee afgembi u dhacday yarka gabadha la dhasho marxuunka hadda dhintay na waa maqnaay gadaalaas kala imaanay hadday aa imaanay oo wuxuu yidhi aaway ninka walaashay dili waa kanaa ninka walaashay dili waa kanaa wariyaa gabarta maxaa ku dishay gabadha xaamilada maxaa ku dishay taliyaha soo booday wuxuu ninka feeraa weyn intuu soo gaaray ugaaska ninka taliyaha bartamaha qaybta aa wuxuu yidhi intuu soo gaaray ku dhufa xabadda amarkiisaana lagu dilay maamada islaaniya dadiisa iyo walaashiisa la dhalatay gacantaani gacantaa ka kala hayeen waa la sii wada cunuga gadaal soosaas loo wado oo xabada duudka uga dhuftay ninka taliyaha bartamaha ee amarka dhiibay aa cunuga dilay ninka xabada ku dhufta waxaa ka amar weyn ninka ku amray dil yiri annaga ninkaasaana dila shalay ninkaasaana baabi'iyey ninkaasaa shalay annaga iyo ilmeyna nagu kortunta gabartaa xaamilada ah gabar kaleeto hadda maqan wixii oo dhan waana dilay maamada xataa igaarka dhasha waa falatuuraysataa waa la dilay axmed aa la yidhaha 22 jir waaye cunug yar waay walaashiis ayaa sheegtay in wiilkan uu dilay gacanka xaq daran iyadana waxay codsanaysaa in ay laamaha amniga soo qabtaan ninkii ka dambeeyey falkaas lana horkeena cadaaladda si tiirka toogashada loo geeyo wiilkan xaqiisa la siiyo loo qasaaso ninkan la dilay maanta ninka dilay bal ii dhageyso walaalka la dhashay marxuun axmed oo maanta lagu dilay gudaha magaalada muqdisho dad masaakiin oo maras ah ay soo weerartay ciidanka dowladda dareyska dowladda wato una soo dilin dowlad boobaay hanti islaameed waxayna rabeen inay dadkan masaakiinta dhibaateeyaan waxayna dileen walaalkay allah u naxariistee axmed nuur run ahaantii ciidanka markii ay soo weerareen waxa ay ku amreen inay dadka shacabka ahay hantidooda bannaanka loo baxsho si amar ah kuna amray taliyaha qaybta bari iyo ku-xigeenkiisa warqaddan waxay ka soo baxday aad u jeediin waxay ka soo baxday gobolka banaadir soona saxiixay taliyaha qaybta fulin ay ku qoran tahay hantidan dowlad ma lahan waxaa iskale hanti shacab ah waa guri shacab ah guri wuxuu ku yaalaa degmada cabdicasiis gaar ahaan bisha daawad haddaan intaan la soo gaartay haddaan mar kale ku xasuusiya hadday tahay markooda soo booqato janaalkeena isha tv subscribe dho lag saar faragambaleeg sida xoogaa cusub soo dhaco la socotiid mahadsanid.